بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa cali nuur warsame. waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin mucjiso oo ku soo korortay wadankeena caasimadda muqdisho. maanta taariikhdu waxa weeye waa 22 bisha Maars 2018 waa maalin khamiis ah. walaalayaal waxaan rabaa inaan idin la qaybsado aan ummadda u soo bandhigo arrin mucjiso oo ka socota magaalada muqdisho. sida aad maaragtay Soomaaliya aad la socotaan waan arki jirnay dhul la dhaco, guryo la boobo, hanti kale la dhaco iyo lacag iyo wax marka xoolo la kala dhaco. waxaa ku soo korortay oo wax la yaab leh in la dhaco buuro dhisan oo maaragtay Ilaahay noo taagay oo baddaas difaacna loo kaga dhigay in la rarto oo bililaqa lagu bilaabo ayadoo la keensaday qalabkii ugu waaweynaa cagafyadii iyo baabuurtii iska rogayaashii ay fayl ugu jiraan. arrintaas waxay ka socotaa dhulka la yiraahdo Kawaan Bari oo dhulka Liido ku dhegan xeebta Liido. waxa weeye waa meeshaas waa wadnihii magaalada muqdisho, waa dhulkeena bilicda lahaa. waxaa ka socda maaragtay bililaqa xoog leh oo wadaan niman madaxa oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha nabad sugidda iyo rag kale oo la shaqeeya. arrintaas waxa weeye arrin mucjiso ah. waxaan la yaabay dhul dad leeyahay oo damanyaalaha oo qaybo ka mid ay dhisan yihiin in la dumiyey derbiyadii iyo wixii la rartay, dhagaxii iyo wixii la rartay aasaaskii, kadibna lagu bilaabay in la rarto dhulkaas oo dhulkaaga buuro sare ahaa. sidaad la socotaan marka waxa weeye aniga khatar waxa weeye uma arko dhulkii ay rarteen oo maaragtay guryihii dadka. waa arrin yacni waa dhac, waa hanti dad islaamiyada la boobay. laakiin taa waxaa ka sii daran xag nabadgelyada. 3 milyan ee muqdisho ku nool halisay ku jiraan maanta. buurihii baddaas weyn oo ilaahayna siiyey oo xeebta Afrika ugu dheer buuro naga difaacay ee ilaahay maaragtay noogu difaacay. marka waxa weeye buurahaas hadda inta badan waa la cunay, waa la rartay. qaybo badan oo ka miduhu ma jiraan hadda. bililqadaasuna waxay u socotaa si xawli ah oo maaragtay aad u dhaqso badan. waxaa fayl ugu jira baabuurtii maaragtay iska rogayaasha magaalada muqdisho ka shaqayn jiray, sababtoo ama ay rabaan inay meelaha fogfog ciid ka doontaan. midaan magaalada dhexdeeda oo u sahlan ayay maaragtay ka faa'iidaysanayaan. waxa weeye marka nimanka dhulka iibsanaya oo ciidda cunaya oo dhulka raraya waa gudoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan. waxaa la yaab leh marka waxa weeye annaga madaxda marka Soomaaliya dad la qorayo, madax iyo majokay doonaan ha ahaadeen, background la baaraa ma jirto, waa la iska qoraa iyadoo maaragtay 4.5 iyo wax lamida dadka lagu qaybsado. marka waxaa nasiib darro noqotay inay dadkii tuugadii qaar ka mida ay maaragtay noo noqdaan madax, sidaana ay dhacday. marka waxa weeye arrintan waxay u baahan tahay in laga hortago. waa arrin khatar ah. waxa weeye magaalada muqdisho wax badweynta Hindiya ka difaacaya maanta ma jiraan. qoonkan waxay ogyihiin kuwii aan maqli jirnay oo diintu noo sheegtay oo juud waa maajuud oo maaragtay dhulka hoos ka soo qodayay. baddiyay soo qodeen, way soo faruureen, buurihii badda nooga deganaa way cuneen, way rarteen, baholo iyay soo jeexeen. 3 milyan ee magaalada muqdisho 24 saac ama 48 saac haddii aan laga qaban tuugadaas halisay ku jirtaa. no more magaalo madax iyo meel lagu noolaan karo midna ma noqon karto. walaalayaal arrintaas aan la yaraysanin. waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta dalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda, kan booliska, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta oo mas-uuliyad saaran tahay. dadka waxgaradka ah, dadka maskaxdooda shaqaynayso, war dadkan wax magaradka ah oo qayilaada maanta ka fakeraya oo aan berrito iyo mustaqbal aan fiirinaynin ha laga qabto dhibaatada ay dadka ku hayaan oo ha laga hortago. waxa weeye anigu intaa waa in soo gaarsiiyey, laakiin waxa weeye awood aan wax uga qabto ma laha. intaa yartaa fiidowga aan ku soo lifaaqay, intaa yarta aan ka soo duubay, aan naftayda halis ku geliyey. sababtoo waxaa waardiyeynaya oo bililaqadaas maaragtay difaac u ah ciidankii dowladda oo dharkii dowladda ku labisan oo hubkii dowladda wato oo ah ciidankii nabad sugidda. waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay arrintaas in wax laga qabto, sharcigana aan la baalmarin. waxa weeye waxaan mooriyaanimadana laga hortago. waxa weeye marka waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dibad iyo gudow
meel kasta oo dunida ku joogtaan arrintaa in wax laga qabto sheergareeya qof kasta walaalayaal ha la wada arko xaaraanta iyo dulliga meesha ka socota in wax laga qabtaan la rajaynayaa duqa magaalada muqdisho mudane adaan si gaara kula hadlayaa it is time to take action please ka qabo nimankan bahallada ah magaalada hallaynaya dhulkana naga hallaynaya waddankeenna baabi'inaya aadaa u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu